بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ ما أنتي بكسر دوا هذا كلن كلا يتحنه إن بوجذاك كلن كان برامج كنا وحين وكسر قادنا إن دراسة ما مقال أي قرآن لبع المباري ولا كلا يراه ذا جون أنلي يليند تريسا أو صباح ذي اللي بكون يسديد يتبنكي دراسة دن وحى أي كجور هم يانا ماي كجش كينا يان ورباهين تعسرقة لو يقارن براها بالشدة iyo saameynta ay ku leedahay siyaasiyinta gaar ahaan sida ay ugu adeegtay dad badan oo populist ah ama tarabuna ciyaar siyaasiyinta loo yaqaan ah aan ugu horeenba waxay ka waramayaan ama ay soo gudbinayaan dooda hadda casriga ah ee ku saabsan kalsoonidii lagu qabay warbaahinta oo aad u yaraatay labadan cilmi baare waxay sheegayaan oo ay ka waramayaan ay leeyihiin kalsoonida warbaahinta lagu qabay ee hadda yaraatay kuma koobnaan karto oo kaliya warbaahinta sidoo kale siyaasiyinta iyo hay'adaha kale ee dawladda iyo kuwa kale ee warbaahinta laftoodu sida ay u dhisan yihiin ba qayb ka ah waxay baarayaan marka oo ay ka hadlayaan maxay tahay kalsoonida dadku ay ku qabaan siyaasiyinta maxay tahay kalsoonida iyo heerka kalsoonida ay dadku ku qabaan warbaahinta iyo maxay yihiin noocyada kala duwan ee warbaahinaha ee dadku hadda casriga danba ay rumaystaan iyo noocyada siyaasiyinta iyo aragtida inta badan dadku ay u arkaan inay yihiin kuwa lagu kalsoonaan karo oo la rumaysan karo ugu horeyn cilmi baarista waxay ka waramayaan saddex tibaaxood oo ama saddex weerarood ay leeyihiin markii aan cilmi baarista sameynaynay waxaanu ka ilaalinay maadaama fahamkooda ama sida loo macnaysan karo ay aad isugu dhow yihiin in dadku ay isku khaldaan taasoo kale kow trust oo ah marka kalsoonidii lagu qabay ama siyaasi ha noqoto ama warbaahin ha noqoto maadaama majaalkan ay baarayaan ay labadaas u badnaayeen iyo qodobka labaad oo ah authenticity ama authentic inuu yahay qofka siyaasiga ahi waxa uu sheegayo aragtida uu gudbinayo waxa uu ka hadlayaa wax isagu dhab ahaan runka ah oo uu aaminsan yahay ma tahay authentic iyo genuine oo ah qofka siyaasiga ahi waxa uu ka hadlayaa ma tahay ama ma waxa weeyaan aragti uu arkayo inay sax tahay xataa isagu yuusan rumaysnaan be oo dadka kale u arkayaan inay sax tahay ayay tahay marka labadaas ay aad u kala qaadeen authentic inay tahay waxa qofka siyaasiga isagu aaminsan yahay inay la saxsan tahay oo ay shakhsiyan gudihiisa waxa uu aaminsan yahay inay sax tahay genuine ay tahay wax uu arkayo hadduu doonayuba aaminsanaan be inay tahay ama dadku ay u arkayaan inay tahay wixii saxda ahayd waxa kale oo marka ay ka waramayaan oo ay si guudmara u soo bandhigayaan xiriirka ka dhexeeya siyaasiga iyo warbaahinta ama dhe saxaafadda iyo qofka voterka ah ee codeeyaha ah ee u codeyn doona siyaasiga waxa leeyahay saddexdaasi waa saddex iyaguna isku xiran oo markii aan research ka aan sameeyaynaa aan mid walba dhinaciisa gaarka aan ka helin waayo qofka codeynaya ee voterka ah ee muwaadinka ahi codeyntiisa wuxuu ku salaynayaa ama uu ku go'aan qaadanayaa xogta uu ka helo qofka siyaasiga ah ee uu dooranayo qofka siyaasiga ah uu dooranayo meesha uu xogta u soo marinayo ama uu ka helayaan inta badan oo wax weeyaan waa saxaafadda marka saddexdaasi sidaas isugu xidhan yihiin ugu horeyn waxay markaa sheegayaan oo ay leeyihiin daraasadda waxaanu ku eegnay oo aanu dadkii aan wareysanaynay aanu weydiinay qaababka wada xidhiidka ee siyaasigu u isticmaalo si uu qofka codeeyaha u soo gaaro qaabkee bay dadku inta badan ay rumaystaan ama communication markuu sameynayo cid la soo xidhiidayo warkiisa gudbinayo siyaasadiisa soo bandhigay qofka siyaasiga ah waa qaabka dadka inta badan ay u arkaan inuu yahay mid uu qofkaasi uu authentic u yahay oo waxa uu ka hadlayaa wax isagu aaminsan yahay oo ka runa oo aan saameyn lagu yeelan ay tahay waxay eegayaan marka ma wareysiyada uu TV-yada iyo idaacadaha siiyo qofka siyaasiga ahi bay dadku ku kalsoonaadaan inta badan ma speech-ka iyo khudbadaha uu siyaasiga ahi u jeediyo ma flyers-ka iyo brochure-ada iyo warqadaha aragtida siyaasiga ahi ku qoro ma social media iyo warbaahinta casriga ah ee bulshada waxa uu ku qoro ma opinion piece-ka iyo aragtidiisa iyo dhacdooyinka iyo arrimaha siyaasiga aragtiyaha uu ka qabo ama qoraallada uu ka baahiyo ee uu ka qoro ayay dadku u arkaan inay tahay midda saxda ma talk show-iska iyo munaasabadaha inta la isugu yimaado waxa weeyaan dadku ka soo qayb galaan qofka siyaasiga ahi halka uu ka hadlaba kuwaasi wareysanayaan waxyaalaha xiisaha leh markaas soo baxaysa waxaa ka mid a labada inta ugu badan leh dadka voteriska ah ee dadka ay wareysteen asambalka ay u qaateen ay u arkeen in ay tahay waxa ugu badan ee qofka siyaasiga ah runnimadiisa ama xilliga ugu badan inta badan uu run sheegayo inay tahay marka uu qofkaasi social media ama warbaahinta bulshada uu wax ku soo gudbinayo iyo marka uu opinion piece ama aragti dhacda dhacday ama siyaasad ama fikrad uu ka qabo uu baahinayo warbaahinta kala duwan uu ku qorayo waxay markaa faaqidayaan oo ay sheegayaan ay leeyihiin
maxay tahay sababta marka dadku labadaas ay u arkayaan inay tahay marka qofka siyaasiga marka ugu run badan yahay ama xaqiiqada ugu dhow yahay waxay leeyihiin tusaale ahaan marka wareysi TV oo kale u bixinaya sababta ay dad badan ay u arkaan inaanay run ama dhabka ahayn waxaasi waxa wayan ka warta saameyn waxa kula warbaahintii iyo TV-yadii iyo macnaha warbaahinta oo qofkaasi u waramayo iyo saxaafadda la hadlaysay tafatir iyo faafreeb bay ku sameeyaynaysa qofka siyaasiga laftiis isagoo sidii runta ahayd oo ahaaya ma imanayo waxa laga yaabaa in loo soo diyaariyo oo cid kale saameyn ku yeelato oo marka la tafatirayo isaga laftiis uu qayb ka noqdo taas marka waxay leedahay maaha inta badan authentic maaha qofkii siyaasiga aragtida gudbinay markuu wareysiga bixinayay sidoo kale marka barashurada iyo falaayrada oo kale laakiin marka warbaahinta bulshada iyo PNB-ska ay tahay inkastoo taa lafteeda saameyn lagu yeelanayo warbaahinta bulshada laga yaabaa inay cid kale dadkii siyaasiyiinta ay u maamulayso haddana waxay leeyihiin marka uu social media ama warbaahinta bulshada jooga iyo marka uu PNB-ska qorayo waa marka inta badan ay dadka voteriska ay u arkayeen in uu qofka siyaasiga yahay qofka run waxa uu ka hadlayaa ay xaqiiqad tahay waxyaalaha kale oo labada cilmi baare ay qoraalkan ama paper-kan ay kusoo bandhigeen waxaa ka mid ah da'da lafteedu iyo da'aha kala duwan ee dadyoogu sida ay kalsoonida siyaasiga iyo warbaahinta ay ugu kala duwan yihiin tusaale ahaan dadka da'doodu 30 jirka ka yar tahay waxay ku ogaadeen dadka sample-ka ah interview-ga ka qaadayeen ay wareysanayeen in dadka 30 jirka ka yari ay yihiin dad inta badan aan hore waxba u rumaysan oo shaki badan haday noqoto siyaasadda iyo haday noqoto warbaahinta dadka 30 jirka ka yarna inta ugu badan leh meesha influence-ka ku yeelata ama saameyn ku yeelata ama go'aankooda ay ku baysgareeyaan ama xogta qaabka ay u helaan waxay u soo martaa ama inta badan ay ku kalsoonaadaan dadka dhalinyarada ay gaar ahaan marka siyaasadda laga hadlayo inta badan waa warbaahinta ee bulshada ama social media waxa la yiraahdo halka dadka 60 jirka ka weyn waxa ugu badan inta badan ay ku tiirsan yihiin ama ay xogta ka helaan ama ay rumaystaan ay tahay warbaahinta traditionalka ama tusaale ahaan TV-yada oo kale inta badan iyo idaacadaha radio-ska oo kale ay dadkaasi ay ka qaataan waxyaalaha kale xiisaha leh warbaahintan ay ku ogaadeen ay weydiinayeen dadka wareysanaya waxaa ka mid ah in bal dadka la wareysanayay siyaasiyiinta ay isleeyihiin waa siyaasiyiin daacada xataa ayaanu qofka la wareystay taageersanaanba ama siyaasiyiin ay dadku u arkayeen inay authentic yihiin oo waxay aaminsan yihiin dhab ahaan ay uga hadlaan oo ay soo bandhigaan inay qoraan magacyadooda ay laysgareeyaan gaar ahaan maadaama research-kan hadda ay ka sameeyeen dalka Norway dadka ugu badan ee la liisgareeyay ama warbixintu ay soo saartay waxa weeyaan in dadka populist-ka ama tarabuun la ciyaarka siyaasiyiinta loo yaqaano inay noqdeen siyaasiyiinta inta badan warbixintan ay sheegaysay inay yihiin kuwa u muuqda inay authentic yihiin ama dad dhab ah waxay sheegayaan dadku hadday doonayaan in la qabinba inay sax tahay waxay sheegayaan laakiin ay run ka tahay cilmi-baaristan inkasta oo ay ku koobnayd oo ama xogaha lagu saleynayo inta badan Norway iyo xogo Mareykanka inta badan ay refer gareynayeen laakiin haddana maadaama oo waaqica dalal badan uu ka mid yahay uu ka jiri karo ay isku mid noqon karaan isla markaana loo qaadan karo inay tahay mid waxa weeyaan lagu saleyn karo marka meelo kala duwan waa cilmi-baaris kooban laakiin runtii mowduuc taagan hadda oo dunida iyo innagaba saameyn inagu laga yaabo inuu yahay cid kastoo akhriyi kartana runtii aan kula talin lahaa inay akhrido kulanka kan ku xigga intaan ku kulmi doonana dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa buug wadaag waa adduun wadaag hoyga agabka waxbarashada iyo buugaagta ee Hema Books Hema Books waxaad ka heli kartaa agabka waxbarashada noocyadooda kala gedisan buugaagta dugsiyada barbaarinta hoose dhexe ilaa sare agabka shaybaariyada sayniska iyo guud ahaanba buugaagta akhriska guud oo ku qoran Soomaali, Ingiriisi iyo Carabiga soo buuqo Hema Books oo baahi tir maskaxdaada